ما انت واحد يوضع افيانك هراب يجيب لي حوالي خورت اسكولا جرا عاي وانتو خبصتي ودير كوكا ليه وحكى لي اسكو ما هيستان ما هيسكو هيستان متى غير ويلاش هاي نكون دولة وقرنا هاك العادي مسكوا كل واحد مع وسلي دايم هادي ما يسعنا قاعد على ناي ايه دي يوسينا تين افيانك واحد كان اهي الى دقيسو سينا شعر كري دولكين الى شدا ناقد دي يوسينا دياس برا هو مالك اسا فيسبوك كجران كواركا اون دقال كجرين وركاس دقيستين waa maxamed abdullahi sanbalowlshe xildhibaan ka beesha caali madaxweyne xawaadle loona yaqaan afayeenka hiraab ee damal jadiid waa tiim damal jadiid kana tirsan imaaraadka carabta oo waxba xiirin waxba mi xiiriy imaaraadku afayeenku wax badan wuxuu isku dayayna maca wasiley la rabo dabka lagu shubo way shaqay waysa waa baxyay maca wasiley ninka hortaagan waa cali jaytay cali guud laogu xilka ka qaadu yiri waa la ogyah waa shaqay waysa asigoo ciri dhul meel uu soo maray la aqoon oo indhashareer wataa beledweyne yimid furfur uu yimid waa shaqay waysa xasan sheekhi awalba soo diray ayaa yimid oo asigu cali jaytay uu yimid oo waa la heshiiyey ina dagaalkii la galo asigu wuxuu rabaa wax uu gato gabdhuhuna waxay rabaan in wiilashooda la layno waxay leeyihiin wiilashaan annagaa dhalnay annagaa wax barnay dhulka inay xoreeyaan ku dhintaan inta naga dhimay rabta naga dhimatay habartii saddex wiil dhashay laba ciidanka dowladda ku dartay ku dhinteen galcadii mise gawaa meydkooda looga soo tagay dhulkan ciidanka dowladda lagu daldalo kadibna looga soo xararo oo weligiis xoroobay hal halkii soo harayna waa macawisle oo yiraahdo xoreeyaan ay joogaan dagaalkii waaba loo socdaa sambulusha oo xil dhabaan ah oo xasaanad wato ma ku habboon tahay maanta inuu tu TV hor yimaado oo yiraahdo habraha diasporada oo cabtooyda oo qurbaha ku wareeray inuu yiraahdo waa may waa inuu raali gelin publiga ka bixiya public kuwi doortay waa kuwa cayna ma aha naag soomaaliyeed wuxuu cayna macawisleydii la diidi jiray oo saddex mar hore la baaji jiray oo muumin eelay loo soo diri jiray kuwii dhalay oo xawaadla waa weliba kuwii cali waa wuxuu cayna xataa kuwa cali maxaasi muquri habraa jooga wax la cayna oo maqlis ma ahana habar kale oo garweyn muqdisho kismaanyi baa dhaba joogta ma aha maxaasi muquri habraa jooga waa maxay haleen anigu dagaalkii iiraan ka dhacay goob joogaan ahaa wiilka dhaawacmana habraha la cayna dhalay wiilka dhintayna habraa la cayna dhalay war wiil habar dhalin ma jiro waa may lacagta ugu badanna ilaahay uu indhaha idinkula hadlaa iga dhacana iga bixi jiray waxaa ama isbitaal lagu bixiyo ama diba dad loogu qaado ama bariiska la cuno boqolkiiba sagaashan dumarkaa bixi jiray soomaaliyana wuu ogtahay waxaa dabka shido oo qarashada ugu badan bixiyo xafladaha dhigaa waa dumar meel kasta xafladaha la dhigo sanbalowlsha marka dagaalkii asigii dumarka cali madaxweyne u dhexeey markay ka guulaysteen nin caaytamo qaraarii laga badi wa laga badi wa anugu waxaan dhahaa maahan waxaad dhegaysateen wa aniga yaan afka laysuran anigu wuxuu yiri yaan sheega waxa qaraabkii cayda ka keenayna waxay tahay niya oo nin meel laga soo dira haataa wiilashaana duurku ma dhalan sagaal bilaa caloosha lagu siday afartan maalin umula lagula juray sanad ku dhowaadna dusha lagu siday ay dusha ku kaadinayeen ay qashanka cunayeen oo laga celinahay yaanyo la gaday wax lagu baray qaranka inay difaacaana wax loo baray dowladduna nadaam xumay la timid wiilashaa inayaa dhammaaday xasan tuura galcad ku dhintay kasii hore maxamed cabdixaawe waaxidaa shabeellada dhexa ku dhintay dumarkii sanbalowsha marka waxay isku hayaan annaga wiilasha aynu meel kale kama dagaalamaan haddii odayaasha afka loo buuxiyey habarta wiilkan calool ku qaaday oo naas ku daysay oo duudisay oo ku kaadiyey waa aniga mana la qaadayo sanbalowlshe ayadoona leelee hadlay intuu TV ga yimid uu yiri habro waa cabtooy adeer habar cabtooya ma jirto lacagaha ayagaa la baxo qarashka ayagaa bixiyo briiskan macawisle cunto 12 talis macawisle hiiraan ku taale adiga ma bixiyo sanbalowlsho qaraabis xudiga dumarkaana bixiyo mid lacag meelaha ugu jirta soo bixiso mid faraanti gaddo mid ilmaha biilkooda wax ka jarto mid ergu u xaraysa rika keenta waa naagahanad caynaysa nimankooduna dagaalkii ku jiraan wiilashoodiina waa ku dhammaadeen habartii shan canug lehaa dagaalka shabaab hadda laba u hirta ama hal qaarna waaba ka dhammaadeen waxaan ogahay dagaalkii ceelay afar nin oo isla dhalatay aa saddexna dhimatay midna ilaa ka dhacday xoogga dalka isbitaalka soo yaala ogaa gabdhaha xawaadla caayma mudno gabdhaha xawaadla caayma mudno gabdhaha reer muqukuri caayma mudno gabdhaha cali oo maxaased caayma mudno kuwa tardiya teedaan caayma mudno sanbalowlshu arrintaas raali gelin ka bixi dowladaad tahay xasaanadaad leedahay kuwii ku doortay waa kuwaad caynaysid qarashka ugu badanay bixiyaan wiilashoodiya dhul kale ku duugan ood ogtahay hadda meeqa caws weyne ku dhimatay naagahana caynaysid meeqa ay dhaleen caws weyne ku dhimatay walaalo ilaahay ayaan kugu dhaariyeen gabdhahaana cali madaxweyneod maanta caynaysid meeqa wiilay dhaleen oo gorgor iyo cumar bin khataab ka tirsan aa ku dhimatay cows weyne ugu dambeeyey
ماقا كود مات لبوا ويلا حتى ما خن أو متري إيدويا أو مت ككلان هنا يجي سماع الله بقى عليها حتى ما خن ونقول يجير اللي يقول أيوة عز وين كم خن أنت لما تي أنت دعوة عمي مركلة قصته الله بقى نقول يجير كم خن أو متري إيدويا خبرت إن شيء نوات عايز أساس خرج جامد عاد شيء جسدي كجرتها ويل كده ندفاعي قدرت حسن تور سد حي لبعتنا على دمت خبري مرك المهودي دنتنا لا دواس خرج جامين أو حتى المهودي بيلك أنت وحي كسر جريم كبيلة نكا حلبانا من نغكرو مسكحيين وما في يوبو نن إذا بلا ما هن تي في وكا عاي قبدا انتو تاقو راليغا هاد افكا عيغا حدا هيرا نفي الشيطان حرير هيرا بلو آدن واقل دما هيرا لكن تم تي لسكيكا هراي ماها نما كماشي تاقونا كو صعبين هايو هو يدو دو واحد عينيس ايونا دمير ملو اسكي صعبين يهتا هابرتو سنبلوش عينا يهتا عديك صعبيني سيد هوايدا هو عديك صعبيني سيد هوايدا هو سنبلوش مركة Somali waxay ogeedeen macuusilaha la qaadan dhay jir saddex dib loo ugu dambeys waa suuways ila xas shaqiye maado isla hadana habartii oo cayna ilmaade riyalo ina xildhibaan la noqdo dawladna la noqdo naagahana la hay wax is qabta ma ahan hada koor hore wuxuu u yiraa naagaha way wajigoodu digsi oo eegay hooyo waan in caadeystay cayda dumar ka ninkaan waan in baaritaan maskaxdiisa lagu sameeyo maalin walba ina liiraad xildhibaankina naag cay wallahi oo bilow otal aniga sharafnaa nagu ta odayaalahan waxa ku codsanayna oo nabadoonada ku codsanayna ninkan maalina naag haye cayna maalina naag cali cayna maalina naag xawaadla cayna maalina naag mudulooyin naag harab cayna in yiraahin hanaceebaynin wiil tiktok iyo youtube furtay iska hadla hoon cid matelin madiid af xawaadlad ku hadli af caliyad ku hadli madiid nin facebook iska furtay oo cid matelin madiid nin xasaanad loo dowlad oo warkiisoo meel dheer gaaro tv caalami oo galaayo oo xil dowlad wadaata maana walba markii inaad naag caayso xashaalillaahay waxa soo kale wax loo dul qaado karma waxa raa markii hooyooyinkaan iyo walaalahaayn inaan ka raali gelino cayda afxumada ayadoo ka soo yeertay sanbaluush ee dayalo ka raali ahaada hooyooyinu ka raali ahaada walaalo ka raali ahaada gibar kasto xawaadli gibar kasto calimeel walba joogtana aniga ka raali geliyay afxumada sanbaluush ka soo yeertay asigana inuu raali gelin ka bixiya ka sugeyna haddoon raali gelin bixinno hadda nin waalan wax walba ka filee ilma adeer riyalo nin aan maskaxiin u fiyoobeen hadalkiisu ahaay inta samaha jecel oo anigu aan ugu horeeyay in ka raali gelinayso wiilasha aad inkaa dhalay meel aanad u rabinahane tigimaan haqaad u leedeen ina diidan idinku ma culaadi karno in wiilashiina qayb intay dhimatay qaybta soo hartayna ha dhimatay intan dhahno haddana aad qarash iyo biil iyo raashin ku sii darteen idin dowlad idin support garay aan idin caayno haddaan nahay ragga idinla dhashay ama aad dhasheen nagama kiin qabato xaal iyo xumayn waa ka bixinaynaa asigana waa ka sugaynaa inuu raali gelin ka bixiyo wabillaahi tawfiiq raali ahaada walaalayaal 114 ka raali ahaada nin fayoomaaha waa nin lagu ogyahay cayda dumarka hore inuu caadaystay